saaka waxaan ugu talagalnay halkan shirkan jaraa'id aan ku qabanayno hoteelkan haldoor ee boorama ku yaalla ee waxaan ugu talagalnay inaan kaga jawaabno hadalkii shalay uu ku dhawaaqay wasiirka arrimaha gudaha markii uu la hadlayay golaha guurtida warbixintii golaha guurtida uu siinay waxaan leenahay hadalkaa wasiirka arrimaha gudaha uu shalay sheegay waxa uu dhaliyay xasaasiyad buu ka dhaliyay gobollada awdaliisana dadkii buu kiciyey arrin dhammaaday oo arrimihiisa ilaa ayuu dib u aloosay wasiirka arrimaha guduhu wuxuu ku shaqalaha nabadgelyada inuu nabadgelyadii ka hadlo iyo halkay marso yahay inuu maanta yidhaahdo somalilan etoobiya lagaga soo duulo oo diri dhabe gandaha fadhiya ee etoobiya ka tirsana ha ka taliya arrinka saylac ayuu ku dhawaaqay waxaan u leenahay waa mid aad iyo aada loola yaabo ummaddii oo dhan ay la yaabanta shalay bay ahayd wasiirka arrimaha guduhu markuu arrinkii saylac ee uu saylac lagu xallin lahaa uu ka doonay jabuuti maantana wuxuu ku xigsiiyey dari dhabaha laga doono wax halkeeda laga keeno waxaan u leenahay arrinkaasi ma qabato soomaalila meel ka dhac iyo sharaf darro ayay ku tahay inuu wasiirkeedii arrimaha guduhu uu dowlado shisheeye uu ogolaado inay soo farageliyaan arrimaha soomaaliya iyo arrimaha saylac waxaan u leenahay arrinkaasi waa arrin foolxumaa ku ah qaranka wasiirka arrimaha guduhu nabadgelyadii dalka laga dayrinaya inuu ka hadle inuu taa ku dheeraade arrimaha saylac waa arrimo distoria oo ay ka dhaceen doorashooyin ilaa imiga waxbaan dhammaynay buu way dhammaatay toddobadii nine waan keenayaa uu yidhi weli ma joogan taaseedinu inuu ku dadaalo wax ka qabto annagu marnaba uma dul qaadanano mana ogolaanano arrimaha saylac dadkii u dhashaan nahay dadkii madaxdoodii baan nahay intaa iyo intaa ixtiraam baanu ixtiraamanay xukuumadda iyo wafdigii loo diray maantase wixii ka dambeeya arrimaha saylac saylac baa iska leh dadka ku nool saylac ee beelaha saylac degan baa iska leh iyagaa ka tashanaya uma baahnin in la yidhaahdo waddamo shisheeyaha inay soo farageliyaan oo loo ogolaado ma ogolin taladu dadka ay ka dhacayso ayay u taallaa waana arrin distoria waxba kagama duwana gobollada kale iyo degmooyinka kale soomaalila maxay kaga duwan tahay duur muxuu bariga uga hadli waayay degmooyinkii bariga anugu waxaan leenahay maanta hadduu saylac u ogolaaday in etoobiya ka tarisa iyo jabuuti soolla boosaasaa loogu tago oo bari iyo gara waa loola socda taasaan leenahay hadduu taa ogolaaday waa in soolla taladeeda garawa laga doono sidaa weeyi waxa weeyaan marna uma ogolaanano arrinkaasi waxa uu dhaliyay xasaasiyad ayuu dhaliyey marnaba annagu waanu diidanay mana ogolaanno waxaana leenahay arrinkaasi waa in sida uga dhaqsaha badan uga nuqa wasiirka arrimaha guduhu xukuumaddana waxaan kula talinana in arrimaha saylac ee la fogeynayo halkeeda loo daayo oo wixii distoria laga qabanaya laga qabto waxaa subaxyadan soo yeedhaya ama aan u fadhinaa subaxan saaka hadalkii ka soo yeedhay wasiirka daakhiliga iyo goortida hargeysa joogta sidii haddii rada aan ku maqlaynay xalay ama shalayba hadalay ee ku saabsanaa saylac ma dhammaan buu yidhi arrintii saylac arrintii saylac ma dhammaan buu kusii guurtii baan u duleeyaa buu yidhi guurtii horay noogu timiday booramay timiday wasiiraa la socday madaxweyne ku-xigeenkaa la socday waan ka jawaabnay maya baan nidhi wixii haddii halkaa la nagu weydiiyey maya waxaa lagu kala helay bay ahayd arrintaas saylac doorashadii sharci weeyaan sharcigaana anagu ma jabinayno ciddii jabinaysaad iyada curka roobka ugbanle waxaan leenahay ilaa maantana waxaa la leeyahay ma dhammaa weli saylac gobolladii kale oo dhanna way shaqeeyaan awdal iyo selin ma dastuurka iyo doorashadiibayna ku jirin oo waa haddiina somalilan gooniya miyaa waxaan leenahay anagu somalilan baan u haysannay in dastuurku ka wada dhexeeyaan u haysannay inay arrintaasi dhammaataan u haysannay ninkii diiday isagaa diiday laakiin annagu
سيدي دورشتي لوغ ليلي ما كجوبنا الكا وحنا لها عدي ما تصولبك علي سي واعد ابو ريسا دغال كدع سومالي لان ايو سومالي لان تفرارق يتلو حمل لوغ ريتو وحنا لها ريتاها اللي قد هايو وحنا لها انو هديها سودان بادا هاي عرنت النو عاسي وامد سومالي لان وحيي ليسا وعلى لي جنديه جلديه محوها إثيوبيا جوجي وقاس كعيسى أيا الله يير يا قرط ذا يو هدول جدها سأقوم على قليا شر سيلة أما سيلن وعلى رأي ده وقاس كي يقول رجل دولة يا يوم جوجي جكجا كاسينا هي ما دو جندي سي سوكا وتو سيلة هي ما تدي كاسينا سيلة هي ما دو وأدي توب يلا جا صعبوا رأيو كوا جا بورسينا هلا جا صعبوا هالكاهي مهتم هالكاه هلا كوا جلوا يصير جا بورسينا كوا جلايان لكن قرارنا هدي على هذا أبو رئيسا دعالكا هدي على هذا كدن كا أود الإيسيل هكدا يا مالنا قل عندك عن كاهي يسدي لوك هلهلي لوجا ورد هذا صور كلا قاعدة تي ono arkayna imika hadda aanay gobolada galbeedka Soomaaliland doorashada waxa loo qabanayayna ahay in gobolada galbeedka Soomaaliland xalka loo galiyo siiba sayra oo noqotay wax joogta ah ummada shii la yimaaday meesha ka laga hadlayo oo la xusi kari laayay dastuurka Soomaaliland iyo nidaamka dalka midna la xusi kari laayay laguna saleen kari laayay waxaan soo kiciyay maanta anagoo og dhibaatooyinka ka gaadhay umada dhibashadii ka dhacday wixii anagoo og maanta in mar labaad lagu dhawaaqo wasiirka arrimaha gudaha ee nabadgelyada qaabil sala ku dhawaaqo golaha guurta dhexdeeda ka dhawaaqo waa hadii dalka ugu sareeyay kaga dhex dhawaaqo anagoo la yaabareen markii hore xukuumadda Soomaaliland dalka Soomaaliyeen anagoo garanayna in taladii magalada sayla in loo doonayo Ethiopia ay hukoomada ku dhawaaqday arinta ayada arin noocan tabaysa maaha arinaa sugeyna maaha waxaan maanta u sheegaynaa hadaan nahay hoggaamiyasha dhaqanka arintaas maanta halka laga dhawaaqaya inaan ahay mid sidaan loo aqbalay sidaan loo aqbalay in ninkii lahaayo ka maqan rag kale isugu tagay rag aan lahayn isugu tagay waa tii maanta la wada rag aan lahayn inay ka taliyaan ay doonayeen tii baa socod Cabdi Waraabe baa leeyahay war Cabdi Waraabe meel buu leeyahay Cabdi Waraabe meel buu leeyahay guurta meesh meel buu leeyahay wasiirka ka hadlaya meel buu leeyahay ha ku eegaadaan halkooga ha ka taliyaan halkooga waxaan ii sheegaynaa waxaan dhamaan u sheegaya dadka in loo diyaar galoobo dhulkiina inaad u diyaar gado ilaashataan xukuumadaad ku ogeydeen in wax ka soo baxeen warkeegu cad yahay waxaan inii sheegayaa in dhammaan sagir ilaa kibir nin kasta meesha uu joogo carigaaga aad ilaashataan inii sheegayaa maanta waxaan u sheegayaa ragga u bucayo nin walow halkaa joogta ka tasho ku marti qaad waxaan inii sheegayaa maanta laga bilaabo haday sidaan u socoto inaan diyaar u nahay halkay joogteen inay tagno halkay joogteen tagnaan maanta diyaar u nahay dibna la isku weydiin maayo niman soo hoyneyna soo fid maayo haddii niman soo hoyneyna soo fid maayo waxaan leenahay xukuumadda Soomaaliya madaxweynuhu hoggaaminayo madaxweynuhu xukunku xig ku jiro niman golayaasha sheegta ku jiraan halkay gaal loo dayo haddii loo dayo waayo waxa weey ninkii ka kiciyay baa ka kiciyay ninkii ka kiciyay ayaa ka kiciyay waxa weeyaan Cabdi Waraabe imashadii hore u boorama ay yimaadeen ba qalad hayo waxay wadeen ta saylacna maanta way ka daraan waxaan uga degaynaa beelaha walaalahana ee reer Sheekh Saxaab ragooga faduusha wada ee Cabdi Waraabe kow ka yahay la qabsadaan heer walba waxaan suldaan walba waxaan u sheegaynaa isin walba waxaan u sheegaynaa gardarrada soo noqnoqonaysa ninku meesha lahayn mar walba uu ka talinayo inay qabsadaan mar u sheegaynaa
إن لو جت جانو شيء منه واحد دقني وعي وباق وعي وحنا كوسا قبل قلنا هذاك ما أقولين يتوب يد الله كأنه ما أقولين تد مال خلا كأنه ما أقولين كأجلس جوا مني لو هيلكتني ما أقول كيل هوا كتلين دونا كيل هوا تجي دونا كيل هوا عدي وحكت ما نيسانا ديار بويهين ديار بويهين أدي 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 بانو كحنا هاي إن مدردور بلادهم إن عارين واهير قرن ليدين منو كسر نغلظه أدي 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 بانو كحنا هاي وحنو قد دقينا إن أنا قلت كوب يطبق وسير كريم يا قدو شجعي إيه ريركا هل كي ليهم بكون مرتقاضي يلبي ليهم ما نتورا نواش شجعي هل كي ليهم بكون مرتقاضي هل كي ليهم بكون مشير هل كاوحي كي مادا عدة جيسي أياله